بسم الله الرحمن الرحيم war-saxaafadeed ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa uu aaminsan yahay in dastuurka ku-meel gaarka ee dalka uu saldhig u yahay kala soocidda awoodaha sharci dejinta fulinta iyo garsoorka dalka ra-iisul wasaaraha isaga oo maanka ku haya sida uu qabo dastuurka ku-meel gaarka ee dalka qodobadiisa 105 iyo 106 oo qeexaya in garsoorka uu ka madax bannaan yahay laamaha dowladda ee sharci dejinta iyo fulinta marka ay gudanayaan xilkooda waxa uu u xaqiijinayaa shacabka Soomaaliyeed in aan kaalin uga bannaanayn hay'adaha fulinta kuna samayn karin wax faragelin ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax ra-iisul wasaaraha waxa uu la socdaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ka furan yahay gal dacwadeed ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax taasoo waafaqsan qodobka 34aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah oo xaq u siinaya in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu dacwad sharciga waafaqsan uu ka furto maxkamadaha awoodda u leh gal dacwadeed maxkamad hor yaalla in loo magacaabo guddi baaris waa arrin baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka saxna maaha in hay-ad xubno ka tirsan dacwad loo haysto ay qayb ka noqdaan baarayaashii kiiska taas oo lidi ku ah cadaalad u helidda qoyska Ikraan Tahliil Faarax sidaa awgeed ra-iisul wasaaraha waxa uu mar kale adkeynayaa in xir ilaalinta maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee gacanta ku haya gal dacwadeedka kiiska Ikraan Tahliil Faarax inay dardargeliyaan si ay qoyskeeda u helaan cadaalad madax bannaan oo ka maran faragelinta hay-adaha fulinta ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka digayaa isku day kasta oo lagu marin habaabinayo kiiska Ikraan Tahliil sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida in ay ka fogaadaan tallaab kasta oo wax u dhimi karta sumcadda ciidamada dhaawacni karta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed wabillahi tawfiiq